waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. 15 ka horreeya siyaasadeedii qaatay shahaadada urur siyaasadeedada, waasi oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Ka hore dadka waddankan Ilaahay hibada u siiyay ee deggan ee muwaadiniinta ah, dabadii guud meel ay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa in ay fahmaan oo ku fara adeegaan amniga wadajirkooda iyo isjacaylka dhexdooda. Tani waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyadii iyo heshiisyadii axdii ee ay gashay bulshada reer Soomaaliland in 10 sanaba hal mar la sameeyo, lana furo, la daafuro tartanka ururada si banaanka loogu soo saaro dadka hibada hoggaamineed leh iyo dhalinyarada kacaantay ee majuurka noqotay ee doonaysa inay ka qayb gasho tartanka iyo hoggaaminta dalka. Inta maanta aynu gudagalay waa heshiisyadeennii horey inoogu yaalay oo intaa ku idman. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka reer Soomaaliland ay si deggan oo xasilooni leh ay uga qayb galaan tartamada imaan doona, isla markaasna ay u difaacaan amnigooda iyo wadajirkooda. Dhammaan cidda darafyada ka ah ee qusayso arrintani, hadday tahay xisbiyada qaranka ee jira ee hore ee maanta weli jira, iyo hadday tahay stakeholderska maanta ku soo biiray oo ururada siyaasadda ee shahaadooyinka maanta qaatay, dhammaanteed waxaa waajib inagu ah inaynu priority-ga siino iyo horeysiinta iyo hortabaalinta inaynu siino wadajirkeenna iyo isjacaylkeenna. Xukunka haddii xoog lagu doono, waxa ka dhasha colaad, dagaal iyo dhimasho. Haddiise xukunka tala wadaag lagu doono, waxa ka dhasha wadajir, nabad iyo horumar. Labada jidba waxaynu la wadaagnaa aadamaha adduunka ku dhaqan. Innagaanay ina jirtaa midka aynu dooranayno labadaa jid. Waxaanaynu dooranay jidka tala wadaaga, jidka dimuqraadiyadda, jidka sharciga iyo dastuurka. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xoog xukunka kuma iman ee si dimuqraadiya ayaa loo doortay, xoogna kuma fadhi karo ee si dimuqraadiya ayuu kaga tegayaa. Waxaanu ka soo horjeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo budhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaanu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado hawlwadeennada iyo haldoorka ee u xil saaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale, haddaanu nahay dalladda ururada cusub, waxaanu ka digaynaa kana soo horjeednaa in la abaabulo mudaaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaase. Banaanbaxyada salmiga ah waxaanu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu ogol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin, xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururada yadanina aanu xaq u leenahay. Markaanu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaaharaadyo rabshado wata oo dhiig daatay horseeda. Ururad ruqsadoodii dhacday, madaxweynadoodii dhammaaday, xisbiyo madaxweynadoodii dhammaaday oo liisanba haysani doorasho madaxtooye ma geli karaan. In udubdhexaadkeennu yahay sharciga iyo xeerarka ku xardhan dastuurka Soomaaliland, haddaynu qaran nahay waxaa la yidhaahdaa rule of law-gu Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa markuu ambiyada usoo dhiibay axkaam buu soo raaciyey. Waa xadad qur-aanku, laakiinse waxa weeye shareecadba ay ku dabaqan tahay. Ummadda aan sharci ku kala dambayni waxay gelaysaa qaanuunkii kaymaha. Soomaaliland yaan la eegnuun khilaafkan iyo ikhtilaafkan soo dhex galee 30 sannood weliba 20 ugu dambeeyay, sida milgaha iyo sharafta iyo xornimada iyo madax bannaanida mudan ee aynu u soo qabsannay ha la xusuusto. Xaadis markuu dhaco, maaha dalkiibaa burburay, maaha qarankiibaa jabay,
waxa weeye intaasoo doorashaynu qabsanay intaasoo doorashada laga heshiiyay dad waxay nahay reconciliation-ka iyo wada hadalka ku dhameystay arintooda arinta ka bacdi waxa xaqooq isku mid maanta leh gudoomiye maxamuud haashi inta abdirahmaan cirre iyo gudoomiye xisbiga kulmiye leeyihiin ayuu maanta leeyay haday staff tahay haday tahay shahaado dhameystiran salaan ciise xaq la toosiyay inta ay xisbiyadu hore haystaan in la mid ayuu haystaa saaxadda siyaasadda iyo tartankana way u siman yihiin inta ay xisbiyadu hore haystaan in la mid baan haystaa shacabkana waanu kala badsan doonaa marka walaalayaal waxaan u baahanahay cid kasta oo amniga iyo deganaanshaha iyo hanaanka dawladeed ee waddankan ay qaatay ku tala gashay inaynu khalkhal gelino inaynu meel uga soo wada jeesano inagoo ah ummadii reer Soomaaliland marka fariintaasan ummada u direynaa ah inaynu nabadgelyadeena ilaashano in axsaabta iyo ururadu ay xaq ugu leeyihiin cod laakiin aanay xaq ugu lahayn inay dhigooda iyo muxuu ahaa mataqaana hantidooda inay dhigooda muxuu ahaa ay u huraan hantidooda ay burburiyaan marka fariintaasan u direynaa in la isqanciyaana waa muhiim binaadamku waa la isqaban karaa laakiin waa la isqancin karaa ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay bayna abuuray wuxuu qanciyaa makhluuqiisa maalinba wax la keenay qiyaamaha adoon yar baa la keenaa boqol sanadood buu ilaahay meel ku caabudayay oo boor cidlaa ku caabudayay ilaahay wuxuu soo dejin jiray kimis yar buu uga soo dejin jiray samada isaguna meel kale buu qaban jiray cibaado buu ku jiri jiray qiyaamaha ninka la soo taagaa dabeetana waxa lagu yidhaahdaa ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa fadligayga ku gal jannada adoonku wuxuu yidhaahdaa wuu isxariifiyaayo ilaahay oo boqol sanadood baan buurta keligay kugu caabudayay miyaanan camalkaygan doonaya inaan jannada ku galo allah subxaana wa tacala isagoo kari karaya ayuu wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtaay noo garnaqa annagiiyo addoonka waa in la isqanciyaan hadda uga socda hadalka bini'aadamku waa weligii iyo allihii wuu iskhilaafayaa wuu isqabanayaa laakiin in la wada hadlaa in la isqanciyaa waa tan uga socda weeyaan allah baa ina qancinaya subxaanahu watacaala kii ina abuuray kownkan oo dhan iska lahaa baa haddana addoonka yar wuxuu ku qancinayaa inuu malaa'igta isaga iyo addoonka yar ay u garnaqdo wuxuu ku odhayaa malaa'igta inoo garnaqa waa loo garnaqayaa wuxuu ku odhanayaa bal u soo saara indhihiisan mid ka mida ka soo saara kafada saara kafadii baa la saaraya camalkii boqolka sannadood uu ilaahay ku caabudayayna kafada la saaraya ishii baa raajax noqonaysa wuxuu ku odhanayaa ilaahay haddaba camalkaaga kuu goyn waa jannadiiye gal naarta markaasoo odhanaya yaa rabbi ma yaa ilaahi fadligaaga iyo deeqdaada imankaan garowsaday igu geli jannada ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka warur siyaasadeedada saleybaan ciise xagle toosiye waxaanu yidhi inaynu mudaharaadka oo ah qodob muhiima oo dastuurku inoo ogol yahay inaynu dadkeenna barro wacyigelin joogtaana siino barnana sida loo sameeyo mudaharaad nabadeed waa mas-uuliyadeyna wada saaran ta kale ee muhiimka ah waxa weeye waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsanaynaa booliiska in loo diyaariyo sidii ay uga hortegi lahaayeen mudaharaadyadu haddii ay rabshadiisu beddelaan tababar in la siiyo qalabkii ay isticmaali lahaayeenna loo keeno si aynu uga hortagno hadday rabshado dhacaan in geer yitimaado taasna waxa weeye oo qodob muhiima oo aynu u baahannahay inaynu dhammaanteenba ku baraarugsanaano oo la sameeyo annagu waxaanu diyaar u nahay tartan waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb gallo doorasho amni iyo nabada waxaanu codka ka doonaynaa waa ummadda shacabka reer Soomaaliland waxaanu codsanaynaa oo dhinacyada kala gedisan ee arrinkani khusayso ka codsanaynaa inay dhammaantoodba ka wada shaqeeyaan sidii amnigu inoogu hagaagi lahaa doorasho wanaagsan oo nabadeedna aynu u geli lahayn saaxiibada iyo mucaaridka waxaanu ka codsanaynaa sidii odayaashii iga horreeyay sheegeen inaanu la kulanno oo aanu wada fadhiisanno wada hadallo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees
استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سومالي لاند.